marka asalaamu calaykum ka casharada baan idin yaryareynayay maaragtay doonaya inaan iyaanyareedi kusoo dhigo al casharo baan 3 qaybood u qaybiyey. marka qaybtana waxaan kaga hadlaynaa waxa weeyaan weli idinjii baan joognaa waana casharka u dambeeyay idinjigaan ku jiray waxa weeyaan st segment baan ka hadlaynaa. marka st segmentiga ayaynu ka hadlaynaa sidee lagu ogaanayaa maaragtay qaladaadka waxyaabaha maaragtay ciladaha st haddii kuwa hore aynu eegaynay waqtiga durationka ay qaadan hadday tahay qrs hadday tahay br intervalka tani waxa weeyaan q2 intervalka waa 0.44 second waa inkasta kala duwanaan karaan kuwan rag iyo dumar marka tani waa tani iyada laakiin muhiimadda hadda waxaan gelaynaa st segment. st segment waa halkaas st rajeynaya qalinkan agaarka inuu muuqdo rajeynaya. marka stskaas laba loo qaybinaya oo elevation iyo depressionka. haddaba aan ku horeyna st elevation st elevation ku sidee hadaba u dhacaysa ama maxaa lagu garanaya inuu elevation ka jira ama maxay tahay Soomaaliya st-da oo kor u qaadantay halkaa weeye. marka hore line kan oo kala hadday tahay line kaarta ilaa marka tan yar kale goos ku jirtay oo meeshan tan kale ma wada sawrin laakiin marka aan ecg toos u sawiro wasna sawiya maanta waa line bay haysataa. marka line markaa ka mid ah waa niga ku soo hormar line-ka ay haysato waxa elevation oran kara hadday kor uga kacdo wax ka badan 2 millimeter halkee weey marka la joogo weeyaan v1 v2 iyo v3 2 millimeter hadday kor uga kacdo laga wada hadday san noqoto tusaale hadday bogosyada yaryara sidan ahaayeen tusaale halkan bogosyada yaryara san baa noo dhawa saadoo kale sooma markay caadiga tahay waxaa laga wadaa halkanay maraysaa marka linekaasi haysata st. haddii wax pathology hadday maaragtay dhibaata timaado ama xanuun oo st-d halkaa mari lahayd ay labada maaragtay saasoo kale sare u kacdaa laga wadaa oo labadan focus ay dhaafto amaba ka badataba saasoo kale noqoto hadday ka badato adu labada inoo soo qaad laba iyo wixii ka badan waa marka halkaa joogto. haddii haddaba la joogo ladiska kale waa mid keliya looga ladiska kale mid keliya hadday kor uga kacdo waa elevation baa leeyahay. tusaale sidaan oo kale marka la hadaan sawir focuska aynu soo niri mid kasta waxa uu dhereerkiisu imsuu ahaa. haddii shantii maaragtay ay 5 millimeter ahayd macnaha taadi midka dhereerkiisu waa 1 millimeter. saa daraadeed haddii liidisan kale la joogo hadday tahay waxaan ka wada waa laba loo qaybiyo kuwan waxa weeyaan liidiskan waxaa loo yaqaanaa limb leads waa ka soo sheekeynay. haddii aan casharada la soo daawo kula talina soo daawato dhammaan kuwana waxaa loo yaqaanaa precardial leads marka waa qolada kale soo sheekeynay. marka halka haddii hadaba ay soo socoto sida u kacdo hal waa 1 millimeter ayaa qaytanigiisa
1 millimeter kicitaankeedu dabeetana ay marka dambe head dee sii samaysantoodii t-waved marka kicitaankaadaas 1 millimeter ee laga sheekeynay st segment ayaa la yidhaahdaa st elevation oo loo eegayaa hadday halkan tahay 2 millimeter hadday tahay kuwana 1 mar walba ogow dareerka hal maaragtay sanduuq yar oo kumida kuwaas maaragtay kuwaas midkaa yar wuxuu dareerkiisu u dhigmaa midkana soo qaadano wanaagan kusoo sheegnay shanta kow laba saddex shantaasaa u dhigma 5 millimeter halkii markaa muxuu noqonayaa haddii shantii shan millimeter yihiin dee midkii muxuu noqonayaa de waa 1 millimeter marka waa 1 millimeter 1 millimeter qaybtan weeye qaybtaa kale bricardialkana waa 2 millimeter baad weysa waxaad markaad eegaysa baasha laba hadday ka badato ayaad xaggay ku waagaysaa kuna hadaysa 1 mid hadday kor u kacdo hal qordhad yar oo maaragtay qordhadaha yaradee ECG sababta lagu sameeyo weeyaan baasha maaragtay tribiskaas marka taasi waa elevationka maxaa haddaba elevationka keeni kara oo dee waa kan eeg halka ay halkaa kala sami lahayd toos u socon lahayd ayay saa noqonaysa dabeetana stdina saasay noqonaysa saasoo kale marka elevationka maxaa keenaya waxaa keenaya number 1 dee loo soo qaadan karaa waxaa loo yaqaano STEMI way oo ah myocardial infarction kaasoo ah kaya elevation ku dhacso mid kala jirto oo non-STEMI la dhaho marka waa wadna oo qofka laga soo boodo Soomaali ama wadno istaaga wadno istaag baa laga dhaho ama Soomaali kale ayaa keeni kara waxaa kaloo keeni kara xanuunkaas waxay qaar kale waa keeni kara marka keliya un maahan kaalaaga laakiin waa kau badan waxaa kaloo keeni kara waxaa la yidhaahdo LBB oo ah left bundle branch block ayaa keeni karta waxaa kaloo keeni kara left ventricular hypertrophy left ventricular hypertrophy oo iyaduna ah dhinaca bidix ee ventricularka hadii nala wadnihi sidan u ahaa dhankaas oo hypertrophy ku samaysantay hypertrophy marka haddaad garanaynaad hadda physiology baranayso wala wadima doonta marka waxa weeyaan lakabka midig ee wadnaha oo unugyo badan ku dhismeen wey oo ka batay munuqyadaas oo sii xoogaysay sidii wadnuhu u garaacayay haddii kasoo qala hypertension kale qofka ku dhaco muddo hayo ayaa ku timaada sidii wadnuhu doonayo inuu garaaco iyo koonahaas mar walba mar kastaba ka xoog weynta dhanka kaasina soo sawirnay laakiin hypertension loo keeni karaa muddo dheer hadduu qoray oo aan degdegin taasina way keeni kartaa maxaa kaloo keeni kara waxaa kaloo keeni karaya waxaa la yidhaahdo hyperkalemia potassiumta oo badata qofka jirkiisa ku badata dhiiggiisa mi waa dhiig baa la wadaa hyper waa sareey kaaliya afur shafta kaaliya bay dhahdaa moogtay potassiumta oo hyperkalemia kaaliya marka waa saas oo eraygu carab saynisaan carab waa keenay marka xul marka lafteeda wata xaqiiqatan weeyaan kaaliya marka okay taasi waa taas oo iyadana hyperkalemia way keeni kartaayo waan la eegaayo oo waynagii kasoo sheekeynay haddaad waxaa xasuusto qaybta u horreysay bahalka
aan ka sheekeynayay graphiskii dee markuu daranayay maaragtay dabka maaragtay su'aal wanaag in yidhiin depolarization and repolarizationkii wanagii saas oo kale soo maaragtay graph noocaas oo kale sawirnay wanagii nidhi wuxuu soo gaadhayay thresholdka kabacdi saas noqonaya haye saas noqonaya marka halkaa markay marayni maxaa nidhi plateauphase-ka la lahaa waxaanu nidhi calciumta ayaa soo gelaysa potassiumkina way baxaysaa kulanka labadoodaas ayaa keenaya in plateaugaasi dhaco depolarizationkiina socon waayo oo ay calciumta ay saacidaysay depolarizationka repolarizationkuna waxay ahayd potassiumta baxaysaa keenaysa marka ay potassium qofka jirkiisa maaragtay ku badato maxaa dhacaya way ka awood badanaysaa calcium dib waxaa dhacaya markiiba repolarization muxuu ahaa T-wave sidaasaa ay markiiba halkii waqti ay ka siin lahayd maaragtay waqti ka dhici lahaa calciumta hadday hoos u dhacdo ay marka awoodda yeelanaysaa potassiumtii oo sidaa markuu yahay halkii waqti uu qaadan lahayd deepna ay u socdaan madarasa iyadoo calciumtina soo gelaysa potassiumtina baxaysa ayaa potassiumta fara badan marka maxaa dhacaya markiiba elevation bay samaynaysaa waxay markiiba korka u kacaysaa oo waxaa imanaya intaanay repolarization dhicin baaba iyadu sii kodaysaa saa daraadeed ayay hore usii kacaysaa waa kusii tarsamaysaa iyo repolarization saasuu markaa ku dhacaya markiiba wala saasuu markaa mar walba waa in la baadho qofka dee si loo ogaado maxay bakteria ma jirta waxaa kaloo keeni karta waxaa la yidhaahdo vasospasm ama waxaa loo yaqaano Prince metalka ta la yidhaahdo oo waxaa weeya waa angina weeyaan wadnaha qofka maaragtay oxygen la-aan oo kale maaragtay marka dhacdo ay heli waayaan unugyada wadnuhu oxygen ku filan ayaa waxaa keeni karta waxaa la dhaho vasospasm baa keeni karta ama Prince metal bara angina markaa dhici karta taasna way keeni kartaa marka taas waa taas waa elevationki st elevationki haddaba aynu galno st depressionka okay st depression baan ogaynaa st depression oo noqonayso un hoos u dhaca st-ga marka elevationkiisa ka sheekeynay sababta uu hoos ugu dhacaya mayta siduu ugu dhacaya intaana maaragtay maxaa nooc ma loo qaybiya haddan idin sawiri taa markuu ECG-gisan yahay 3 qaybood baa loo qaybiyaa kuwan la yidhaahdo st depressionka oo wata koowaade waxaa la horizontal st depression oo markay sidan tahay bd waa samaysanaysaa okay q r s halkaa markay marayso soo may ahayn inay hadday caadi tahay saa linekan ugu noqoto halkaa la sinaato dabeetana dee maaragtay T-wave-ka markaa dhacdo ma dhacayse waxaa dhacaya horizontalka markay tahay sidaasay noqonaysaa depression sidaasay noqonaysaa kabacdi ayay kacaysaa saasay ku samaysanaysaa
wave marka maxay noqonaysaa saasa loo horizontal waxa ay intaas markay sidaa tahay taas waa horizontal waa mid ka mid ah best deviation oo waxaad arkaysaa tanjiro horan kuma soo wici kareen oo dee wayna wax ma xumaanay sida imka tan tahay caadiga tahay ay in bay halkaan hoos soo dhacdo bay horizontal ka noqday dana u kacaysa marka ma aragta halkaas adeegaysa marka line ka adeegaysa halkee la siman halka intee leeg bay dhacday waad arkaysaa هذا عندو ويدين ويكون كلام حين يجي إنت 1 ملم 2 ملم بلاقي تن وما بهند به أكتر عادي بدر كيسان مركا تاني واتن لو هرسنتك تبى كده لا يلاحظه down sloping ST depression down sloping وهي down sloping ST depression saasay qoraysa moment markaa sidee taas noqonaysa marka tan sidii taas tii hore horizontal ka ahayd Soomaaliya inta saar tahay ayay la isar u kacis tani down sloping hadii la yiri waa tii hoos مخلوقات أما هوس كسر لابنيس down sloping ساعة النقطة أي ساعة نقطة ساعة سكرة تتا استيقاظ كسر الشمال down sloping وكا ساعة سكرة نقطة يو kala maartay sameynaysa Soomaali marka taasana down sloping taasina wata waxa kaloo jirta tula ilaahdo up sloping tan down sloping Soomaali markay halkii kaga noqon lahayd iyaduna noqon mayse inta saa noqoto ay saa noqonaysa marka sare u kacaysa iyadoo marka koowaad wada aragtaaba inay depression tahay haddana iyadoo depression sare u kacaysa oo waxa laga down sloping ka saas oo kaleeta iska down sawiro saas oo kale noqonaysa marka waxa weeyaan waa up sloping kaas saas oo kale noqonaysa laakiin way dhacsan tahay mar walba oo dee waxay helinaysaa noqoto mugti saasay soma noqon mayso saas oo kale tahay saasay noqonaysaa marka taasaa la yidhaahdaa iyadana up sloping ST depression سؤال سليم حبيبي أنا محاكيني مرة مرتين ST depression وحكيني كسر شكيني كون حكيني كون وحكيني يا depression كأردن كو وحكيني يا سكيميا إني جت وهذا تاي سكيميك هارد ديسيس كانوا هذا الأخبار يا كيني waxa keeni kara tan maartay ku sheekayni taxalkaska ku ah non ST hallo waa non ST elevation tan waa depression baa laga wadaa oo may ka fraction laakiin aanay elevation dhacin baa dhac jiray baa laga wadaa waxa kaloo keenaya haddii tii sare u qaadmaysa ay keenaysay hyperkalemia dee waxaad oran kartaa tana hypokalemia keenaysa maskax way u baahantay lafteedu xoogaa fikira marka waxaan leenahay waa hypokalemia
ayaa iyaduna keenaysa oo qofku waa in la baaro oo la ogaado ma waxay ahayd potassiumta ku yar saasa daraadeed bay ay hoos u dhacaysaan xataa waayo waa inaga nili calcium iyo potassium ba halkaas plateauga la yidhaahdo isku haysta dee hadday tana hooseyso maxay dhacaya dee calciumta maaragtay dee awood badanaysa maxaad soo kala odhan kartaa dee sidoo kale waxaad odhan kartaa hypercalcemia yaa keeni kartaa keeni karta iyadoo nafteedu laakiin badanaaye dee hay badan baa la isticmaalaya waayo waxaa laga yaabaa inay hyper jirin ee xogaan saxaynay waxaa laga yaabaa inay calciumta badnayn laakiin markii ay potassium iska celisay weydii ay la digtay dee dhulka la gaday yaa waayo mar kale aan ku noqon waa anagiisan kasoo sheekay graafkii noocaan soo sawirin waqtigu kana voltage-ku waa kii maaragtay thresholdka soo gaadhay haye boom waxaa soo gelaysay maxay unga wadnaha waxaa soo gelaysay calcium iyo sodium oo is wata dadna waxoogaa baa helay regularization yar baa dhacay kabacdina plateau baa dhacay plateaugu muxuu ahaa waxay ahayd calcium oo soo gelaysa iyo potassium oo baxaysa ayaa is dheelitiray dheelitirkaas hadduu iman waayo oo ay potassium hooseyso dee maxaa dhacaya waa lala tegaya tan marka saa daraadeed baa loo baahan inay mar walba labadu isdheelitiraan saa sidii caadiga ahayd u shaqeyso regularization marka tabadho kaas marka taasaa keenaysa oo noqonaysa hypokalemia ayaduna keeni karta de waka marka aynu u galna tida soo estimina mari tida inoo soo qabo tida lafteeda baan qarabin wax laga ogaado oo depolarization waa repolarization lafteeda wax qalad iman karaa saa dareed iyada lafteeda maxaa la sameeyaa tida markaan soo qaadano marka tidaas markaan marana midda doonayna waxa weeyaan aada u muhiima STdaas inaad aada u taqaano ama kasoo sheekeynayay polarizationkeeda iyo maanaha jeeda elevationkeeda iyo depressionkeeda waayo iyo qaybta u horeysa aan kasoo sheekeeyay rhythmka oo tachycardia bradycardia labadaba qofku weydiin karaan tanoo kalena qofku waa u halis ST waana taqaano markii marka taa u eegto laba wuxuuna igun oo horeysa STda dhib ma jirta waayo qofkii halis buu ku jiraa mugta haddii aad intaa ay ku sheegto aad garan weydo xanuun lahaay waa labada way dili karaan haddii wadnaha maaragtay dhibaato ka jirto waayo waa organka ugu muhiimsan xubinta ugu muhiimsan marka STga waad eegeysa depressionba ama elevationba sidoo kale waxaad eegeysaa waa nin kasoo sheekeynaynay rhythmka regular ba markaad eegto ratekiisi waa inaad ogaato qofka intay u marayaan maaragtay doontaan lafteeda laga eego maaragtay saa daraadeed qaybtaas iyo qaybta labada muhiimsan marka okay tan haddaba markaan eegno tan iyada waxaa la yidhahdaa tida waa iyada mitir weyn muuse sare u kaca waa iyadana qaybtada waa iyadana muhiimsan haddii ay ka sareyso 5 wixii ka sareysa 5 millimeter ayaa baatooda ayaa la oranayaa waxbaa jira oo wixii ka sareeya greater than 5 weeyaan sidoo kale waxa maaragtay oo marka ay leadiskan joogto haddii ay time taaganahayn ama precardial leadiska waxa ay noqonaysaa in ay ka badato wixii ka badan maxay 10 millimeter wixii intaa ka badan ayaa la oran karaa waxa weeye haddii korbeed waa mar walba iyadu way korbay u baxsan tahay oo 5 millimeter hadday tahay maxay ka dhiganta wixii ka sareeya lagu leeyahay almacna waxa weeyaan
mar walba biidu intan oo kale weeyaan saa daraadeed waxaan ujeeda tiidu haddii ay 5 millimeter tahay waa okay wey laakiin wixii ka sarreeya ayaa halis iyadoo wixii toban ka sarreeya marka waa taas oo la oran karaa maxaa jiray iyo qalabka wuxuu ka imanaya marka waa taas inta kusoo koobaya iyagana waxaa keeni kara iyadana keeni kara waxa weeyaan inay jirto hypokalemia hyperkalemia keeni karta inay saro kacdo sidoo kale waxaa keeni karta waxaa la yidhaahdo acute MI oo sobod wadnaha qofka laga qabtay oo degdega aan hore looga ogin ayay maarta keeni karta inay tani aad u kacdo saro u kacdo tiidu aad u kacdo marka halkaasaan kusoo koobaya mar kale wara maxaa la yidhi mire isigaa lagu dhargaa sida waraaba marka wixii dambeyn casharada waan idin yaryarayn doonaa halkii aan mar ka dhigayay wax dheer waxaan isticmaalaa markay halkan waqtiga dheer baanayn waqtiga weyn israada marka la dao ka yar baan wixii dambeyn usoo jeegtay 20 minute ama meelaha marka waa sidaas oo maasantiin la wadaag ardayda kale ee Soomaaliyeed ee jeclaan lahaa inay afkooda hooyo easy isaga ku helaan cid ku sharaxaysa oo waqti gelinaysa marka waa taas oo maasantihiin dadka yeeshayna maaragtay waad garanaysa waxaad samaynayso una sii dareema dhalinyarada kale caafimaadka barata waa maasantiin mar kale wassalaamu calaykum